magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa waxaa ku dhacday diyaarad ka soo duushay magaalada garoowe taasi oo ay ku dhaawacmeen 11 qof sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiinka shaqeynaysa garoonka adancada ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya diyaaradan ayaa ka soo duushay magaalada garoowe waxana ay siday xubno kamid ah mas'uuliyiin la doonayay in magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ay uga qayb galaan shir madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu ku baaqay lama sheegin ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee diyaaradda saarneed balse 11 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen warar hore oo soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in diyaaradda ay saarnaayeen madaxweynihii hore ee Puntland sidoo kale ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada garoowe oo shirar kula lahaayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani balse waxa xiriir kala duwan oo aan la sameeyney mas'uuliyiinta kala duwan ee dhinaca Puntland iyo waliba mas'uuliyiintaasi nolo xaqiijiyay in diyaaradaasi aysan saarnayn Cabdiweli Cali Gaas iyo Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake isla markaana ay saarnaayeen diyaarad kale oo ayaduna ka soo duushay magaalada garoowe si rasmi ah looma xaqiijin diyaaradan iyo sababaha keenay dhicitaankeeda baaritaano ayaana ku socda sida mas'uuliyiinta airport-ka ay noo xaqiijiyeen diyaaradda rakaabka ahayd oo ay lahayd shirkadda Hala Airline ayaa waxa ay ka soo duushay magaalada garoowe waxana ay ku socotay magaalada muqdisho markii ay soo caga dhiganaysay gegida aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa la sheegay in ay shilka gashay oo ay jidka ka baxday taasi oo sababtay in halkaasi ay ku burburto dadkaasna dhaawac uu soo gaaro weli si rasmi ah ugama xaqiijin xaaladda dadka dhaawacyada ah iyo inta ay gaarsiisan tahay iyo haddii dadka dhaawacmay qaarkood xaaladoodu ay daran tahay iyo in kale laakiin warkeena soo socda ayaad kula socon doontaan haddii ilaahay